waxaa ka hor imaanaya caqabado fara badan ani ahaan yes waa caafiyay laakiin still waxaa ku dhigan dowladda aanita soo dhawaa bay markii hore janaalkay ku soo dhawo asxaabteeda maxalada waa dhawahay aad iyo aad u maasan tahay markii hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waan salaamay dhammaantii meel baad ku joogtaan asxaabta xiran maay baraada mayan baraada yaraankeena waxa ku leeyahay aad iyo aad u maasan tihiin and thank you abayo and codsiga su'aalaha ina iga aqbashid wakaay maad celinaya and su'aalaha aad ugu gudbiyeena een ayanita dadka intooda badan ayanita ku yaqaanaan magacaaga saxda maxaa waay magacaygu saxda ah waxaa waay ayaan cabdullaahi axmed ee ayanitana waxaa waay nees laakiin magacaygu saxda waa ayaan okay ayanita sidee kugu suurtagashay inaa youtube-ka ku soo biirto walaahi su'aal wanaagsan waay ee youtube-kina ku soo biiro waxay igu suurtagashay ee markii hore YouTube ka waxaa kasoo bilaabay Soomaaliya soo marka mar walba waxaa jeclaa waxaa ahaa qof mataqaanaa oo public speaker ah ama ku fiican wadalka meelaha xafladaha ama hadii noqon lahayd taabuurka iskuulka soo marka waxaa igula taliyay walaalihii iyo oday macalinka YouTube furto saasaa u soo biiray okay ayanita yaa ka caawiyay inaa YouTuber noqoto wallahi su'aashaas in badan dadku is weydiiyaan inaa youtuber noqday inaa youtuber noqdo oo youtube-ka soo galo waxa iga caawiyay walaalkay arimeena waliba anigu waa soomaali joogo ayaa la umad cunaya channel-kan ayaa niita adawanaysid ninka gacantiisa ku fura arimeena okay ayaa niita haduu jir lahayn youtube magac youtube dhan iyo youtube dhan haduu jir lahayn saaca maxaa qaban lahayd maxaa ahaan lahayd adiga ahaan wallahi saacan youtube aalad youtube baa aad jir lahayn maybe ganacsata aana women ganacsata aana okay ayanita inta a social media ku jirtay ama la kulantay wax niyan jab ah ama dadku niyan jabinay wallahi may ana ahaan inta social media ku jiray kala kulmo waxa qabad ah marka qaar caqabado ku soo wajahayaan laakiin iyo jab aan dhigay. Okay. Ayanita sida wada ognahay dadka youtuberada markay meel hoose ka soo bilaabayaan dhibaatooyin badan ay soo maraan. Dhibaatooyinka soo martay maga wax noo sheeg maxaa ka xasuusataa noo sheeg dhibaatada ka soo martay. Wallahi horta YouTube-ka markaa qofka soo waxaa caqabad ah dhanka editing-ka kamerada hadii ahaan lahayd dhanka daawashada dhanka subscribe-ka soo ani youtube waxaa ku soo biiray iyadoo aad iyo aad u adag tahay in mataqaanaa subscribe la helo in aad iyo aad u adag tahay in lagu daawado soo saasay tahayna waxaa ku faraxsanahay markii ugu horeysay kun qofood markay daawatay waxaa u farxay si aanan caadi ahayn caqabadaha aan kala kulmana badanaa dhanka qalabka oo dhankaas uga badnaa dhinac ma jira bini'aadanka usoo gudubna caqabo oo dhinac qof bini'aadan aa kala kulanta yes caqabadaha ugu fara badan aa la kulmay horta marka hore ani waxaa ahaa qofka social media dadka ku jiro badanaa qof badanaa aa negatif aana loo soo qorin oo inta badan positifa dadka ay aad u jecel yihiin waxaa dhacday mar oo hadda dhow oo aanan dheereen saaka war qabtiin in mataqaanaa soo horeeyey aa ku caawinaya dhankaaseed laakiin wax oo saas oo dadka ay u qaateen dhanka oo mataqaanaa negatiifka qof xun camal iga aamineen laakiin ugu dambeyntii taasa ay ugu caqabo badneed iyo hadda markii adro oo aan subscribe na dhahay xasusta umaleena markaas yaabay dadka aa la yaabay dadka fikirkooda badanaa inuu aada u hooseeya markaasaa fahmay ii ka dhan ay yihiin mataqaanaa dadka badanaa
dad keen ay yihiin dad oo indho ku garaadleyaal ah oo aqal garaadleyaal badanaa aanu ku badnayn laakiin mar walba dad keen oo ku faraxsanahay caqabad kasoo noo horimaadana waxa leeyahay mudujin insha Allah okay ayanita aniga ee dadkoodan waxa wada aragnay adiga abeera oo lamaana sameeynaa ee xiriirkaas intoo ku dambeeya ee ma laga yaabo inaad isku soo laabtiin warbixin naga sii su'aal aad waaye ee horta xiriir walba wax walba oo bilaabo dhamaaday leeyihiin ee markii qof oo xiriir idinka dhexeeya ama qof aad isjeclaatiinna qofka dulmal isku keen tolmi xiriirkan wuu dhammaan karaa wuuna sii socon karaa oo waa lagu guuleysan karaa soo marka way dhammaadeen haddana waxaan ay dad walaalo ah mustaqbalka wixii dhicdoona moogay laakiin waa laga yaabaa okay ayanita qofka dhibaatada ku geystay ma cafis su'aashaas marar badan ay u soo laalaabatay haddii aan leh dhanka youtubeka haddii aan leh dhanka instagramka snapchatka ama dadka caadiga xataa markaa caadi isla fadhino caadi inay su'aashaas i weydiiyaan ani ahaan yes waa cafiyey laakiin still Okay, ayanita qofka dhibaatada ku geystay halkuu hadda ku dambeeyaa ani ogaansheega xabsi okay akso gudubno ayanita haddii youtube kale soo tago ma jiraa shaqo kale aad qabato waqti xaadirka la taagan yahay may goorma laga yaabaa inaa wadankii aad u laabato wallahi waajiclahay waqti xaadirkan la taagan yahay inaa u laabto waajiclahay laakiin caqabado jira darteed aanan u laaban karin laakiin insha allah waqtiyada ugu soo dhow waxaan jeclahay inaan adiga ayanita tahay youtuber tahay aan adiga ahaan hadii lagu dhaho best youtuber adaa bixinaya oo soomaali yaa si leed best soomaali youtuber yeah ani ahaan de gacanta ay wajir lahayd marka laga soo tago saaxiibaatiin asxaabaatiin wada shaqeynaya idinka dhexeeso hal meel aa ku nooshihiin markii waxaas dhan laga soo tago oo xaqraadna meel layska dhigo maanta anoo aqoonin camal markaa kasoo qaado oonan aqoonin laakiin farta laga saara soomaali youtuber bixi liidho runaantii waxaan siin lahaa qofka u qalmo anaga dhan waan u jeednaa asad xaajiyo shaqadiisa darteed hadoo kan asad xaajiyo asis okay hadii laga soo tago asad xaajiyo adiga ahaan yaa siileed dadaa laga yaabaa inay dhahaan maleeshiya isla jooga ama asxaabiyihiin ama dad wada shaqeeya marka hadii laga soo tago asad xaajiyo okay marka laga soo tago ani ahaan waxaa siin lahaa Dirisle Dirisle okay waa maasanta adiga kaas youtubernimada ed fanaanka ugu fiican yaa siileed adiga ahaan fanaanka ugu fiican ani ahaan waxaa sii lahaa nimcan la nimcan la okay waa maasante adiga anita gabdhaha adigoo kale oo raba inay youtuber noqdaan maxaa ku dhiirigelinayd yes su'aal fiican waaye dad badanoo waxaa jiro inay social media ku soo biiraan rabaan ama youtuber noqdaan ani ahaan waxaa ku aanin lahaa horta meeshaan social media waaye seef laba afle waaye qof walbana dhinacuu ka qabsado uu muraacayaa mar walbana waxaan ku la talinaa dhanka wanaaga inaad ka qaadatiin wax walba wanaaga laga qaataa cadaarta social media inaad kusoo biirto waa inaad iska daysaa waxyaabaha dadka kaa sheegayaan dadka saanay dhahayaan waa cabsanayaa waxaa ma samayn kari waxaasna waa inaad iska dhaaftaa adiga dadka waxay kaa sheegayaan waxay kaa gelin adiga waxaa tahay unba ahaanaysaa dadka waxbaa fiirinin marba haddaa ogtahay qiimahaaga wax kastaana ay kaala weyihiin jiritaanka ma jirto sabab aa shaka u geliso noloshaada runaantii hadaarta social media runaantii guusha ma aha furaha farxadda balse farxadda ayaa ah furaha guusha haddii aad saqabatid haddii aad jeclaatid waxa aad qabanayso waxaad noqonaysaa mid guulaystay mar walba waxaad qabanaysid jeclow waad ku guulaysanaysaa insha allah hadaaratina social media kusoo biirtidna waa inaad iska dhiisaa dadka
dadku waxa ka sheegayaan adigana aad dadka ay ka aamaneeyaan afka qof afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo waa inaan noqotaa oo okay wa maasanta ayanita barnaamijkeena meesha uu idiye thank you so much asxaabtaada iyo inta ku taageerta fariin maxaa u diray damaanad iyo xaalina yaa qalbiyada ay ka jecelahay insha Allah ta'ala waan jecelaan maxaa dhamaantii inaan alaal idinna kulmo laakiin inkastoo aysan suurtagalayn laakiin waxaa leeyahay qalbiga ay ka jecelahay adiga oo maasantii dhiirigelintii wanaagsan yani kay madcina ay taayay in jeer istaagi Thank you so much. You're welcome.